ururka waa beri ninka madaxda ka ihi intuusan ururku dhawaaqin uu garaadadii iyo meeshii ka howlgalo hawsha Faysal Cali Waraabe injineerka waa hayl uu xaq u lahaa oo na farxad gelisay waan ku taageersannahay waxaan leenahay war waxaa ka habboon orodow buu hoodle soo raaci Somalilan orodow garaadada garow wa fadhiya baadi doon hargeysa wax kaama yaalaan ina itaash isagaa faduuli ah isagaa yidhi urur baan hargeysa ka furayaa ururkaa buu hoodlaha laga furo saaxdheer ha laga furo taleex ha laga furo Shariif Ibraahim Cumar oo ka mid ah odayaasha waxgaradka ah ee ka soo jeeda gobollada Sool, Sanaag iyo Buu Hoole ayaa si weyn u taageeray hadal maalintii shalay ay ka soo yeeray gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee cod injineer Faysal Cali Waraabe kaasi oo gudoomiyaha urur siyaasadeedka Waabari Cabdirasaaq Ataash ugu baaqay in intaanu Soomaaliland urur siyaasadeed ka dhawaaqin uu marka hore ka shaqeeyo sidii dadka deegaankiisa iyo sidoo kale garaadadiisuba ay u aamini lahaayeen Soomaaliland garaadada beeshiisuna Soomaaliland ay u aamin lahaayeen waxaan meeshaan u fadhiyaa in aan hadalkii injineer Faysal Cali Waraabe uu jaamacadda New Generation ka sii daayey baa i farxad geliyey aad baan hadalka ugu farxay waxa weeye ninka isla urur hargeysa ka fur isagoo garaadkiisi iyo garaadadiisi iyo beeshiisiba ayaan meeshan joogin ninkaasi inuu khiyaali ku nool yahay ayaa Faysal Cali Waraabe caddeeyey anaa ku taageersan hadalkaasina waa sax in garaadada laga howlgalo oo garaadkii guud keliya ma maqnee dhammaantood way maqan yihiine in ururka waa beri ninka madaxda ka ihi intuusan ururku dhawaaqin uu garaadadii iyo meeshii ka howlgalo hawsha Faysal Cali Waraabe injineerka waa hayl uu xaq u lahaa oo na farxad gelisay waan ku taageersannahay ninka raba inuu hargeysa urur ka furo maanta waxaan leenahay war waxaa ka habboon orodow buu hoodle soo raaci Somalilan orodow garaadada garow wa fadhiya baadi doon hargeysa wax kaama yaalaan haddaad urur rabto dadkii iyo deegaankii iyo isimadaadii baadi doon Faysalow annaga ku taageersan hadalkaa xaq baad u lahayd waa hadal aan ku ciil qabay waana kugu taageeraynaa hadalkaa cad oo aad sii daysay hadal lama saaraado hadalka Faysal dad dhalilay waxay u arkayeen in Soomaaliland uu ka sheegtay Faysal gudoomiyaha ururka Waabari Ataash adiga hadalkana Faysal aad taageeraysaa kuma muuqda miyaa inuu ka sheegashaa hadalka uu ka sheeganayo igama sheegan kamana sheegto Faysal waa nin ciidagala dhulbahantana meeshaan ciidagalaan ilaa Ingiriiskii oday noogu ahaa jaambiir baa noogu ahaa caaqil waa nin reer guuleeda Faysal weligii igama sheegan waxa weeye nagamana sheegane ina itaash isagaa faduuli ah isagaa yidhi urur baan hargeysa ka furayaa ururkaa buu hoodlaha laga furo saaxdheer ha laga furo taleex ha laga furo garaadada garow wa fadhiya ha loo geeyo waxa weeye war hargeysa yaan lagula meersan xasarad Faysal war xaqu ku hadlayey dadka leh Faysal baa wax xumeeyey adeer Faysal wax ma xumayn run buu sheegayaa runtaa la qaatay ha la doono garaadada garow wa fadhiya wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu Ataash marka ku dhawaaqay urur siyaasadeedka duqor siyaasadeed waa urur kugu horreeya deegaanada ka soo jeeda Soomaaliland laga dhawaaqo ma jirin miya wadatashi bulshada la sameeyay oo ay qayb ka ahaayeen ururka laga dhawaaqo Soomaaliland ururka furistiisa dhulbahanta haduu gudaha iyo dibadba joogo lagama tala gelin waxa ay diyaar u yihiinna maaha maba doonayaan meel garaadkii iyo waxgaradkii iyo aqoonyahankii ay ka maqan yihiin oo garaadkii guud uusan joogin dhulbaasta wax loogu goyn mayo raggaale ururaan furanina dib ha isugu noqdeen beeshii ha dooneen ha ku noqdeen hadal beenayaan hargeysa laga wadin hargeysa ururra kama fura waxa weeye axsaabtii weli layskuma afgaran xasarad annagu dhex dhigamayno ree hargeysa iyo Soomaaliland warkaa Faysal baa rasmi ka ah ina itaash waxaan u wado
وحنا روحا عنا يا ماها إساقي قاروطا لول بحانتا حدو أروحا فرايو قرادة دي سيا الله ماهيو أقويها كودي الله ماهيو وحقرات كودي الله ماهيو يا الله فرايا يو باس ماهر قيسا حسر الله نحن قايا أروحا مفرها عبد الرساقي تاشا أروحا مفرها هذا الكبادي جوجي فايسال لو ودسحو هيا فايسال لو أفكا لكم أقويو نولو أنا قاكو تاغيرسن إبراهيم شاكرسي بي تي في هرقيسة.